moolaca buur bishaaro ee jaamacadda Sheekh Maxamed Xasan Diirshe oo ku yaal xaafadda Sarta Miinada ee suuqa xoolaha ee degmada Hiilwaa ayaa xal loo qabtay xaflad weyn oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeen Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa haatee waxaana ka soo qayb galay xafladda mashaayikh xeer iyo marsharaf kala duwan waxaana koobta laga qaaday salawaad aad u macaan oo lagu amaanayo xabiibkeena iyadoo sidoo kale koobta ay ka hadleen qaar ka mid ah axbaabtii ka soo qayb galay xafladda خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف الطيب المنورة صلى الله على خير خلقه صلى الله على نور عرشه طه عرف الطيب المنورة محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم مولى محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم مولى محمد محمد إنك الهادي شفيعون أمير الوحي مرشدنا محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك لاعت البطحاء محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد جاءنا بالبينات محمد رحمة للعالمين محمد شافع يوم التنادي محمد مهبد الوحي محمد رسول الله يا خير البرايا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا خير البرايا محمد أصله نور الرحمن محمد قال الله كن فكان محمد كان معدوم المثال محمد منبع العلم محمد صلى الله يا خير البرايا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد يا خير البرايا سيد جبريل ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday hal asaabaka min haadihi raxmati shay-un nabiga calayhi salaatu wasalaam aa sayid jibriil weydiinaya oo wuxuu yidhi war raxmaddan sayid jibriilow ilaahay subxaana wa tacaalaa uu aniga igu tilmaamay oo ugu sifeeyey adiga wax uun maxaa ka haysuu yidhi ilaan qof walba ila alcaalamiin malaa'igta insi taqalayn nooc walbaa ku jira markaasuu wuxuu yidhaahday sayid jibriil wuxuu yidhi qaala nacam haa waxbaa iga soo gaareenuu yidhi oo waxaan aad kuntu aqshaa alcaaqiba waxaan aad uga cabsanayay cirabta oo sidaan wada ognahay malakul jibriil ambiyadii nabiga ka horraysana saasuu ula shaqayn jiray oo risaalooyinka ugu keeni jiray marka wuxuu yidhaahday ilaahay subxaana wa tacaalaa marka adiga uu ku soo saaray oo kitaabkii qur'aankaha uu soo dejiyey oo yidhi nasala bihi ruuxu lamiin markaas ayaa laabta ii xasisho yidhi maxabada markay tahay maxabada rasuulka maxabatu rasuul sala allahu calayhi wasalam markay tahay hadday maxabo kala tahay kuma jirto tacriifteeda oo xagga sharciga waxay noqonaysaa maylu dabci ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam dabeecadda oo u leexata xagga rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo dabeecadaaduba ay noqoto rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam inaad ku dayato inaad raadkiisa raacdo inaad tacdiimiso inaad weynayso inaad jeclaato insha allahu tacaalaa taas halkaasaa uga baxnay nuqdada labaad oo ah adilatulmaxaba xukmulmaxaba maxabada xukunkeeda xukunka maxabada waxaa waaye
alwujuub alcayni waajib cayni waay nabigoona calayhi salaatu wasalaam xadiis ayuu ku cadeeyey wuxuu nabigu dhahaa calayhi salaatu wasalaam xadiiska abi muusa al-ashcari nabigu uu ka wariyey nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ucdiitu fawaatixa alkalimi wa jawaamicahu wa khawaatimahu faqulnaa علمنا مما علمك الله تبارك وتعالى فعلمنا التشهد wuxuu yiraahdaa saxaabiga Abu Musa al-Ash'ari nabigu wuxuu yiri dhahay waxa la siiyay fawaatih al-kalam kalaamka waxyaalaha fura erayada kalaamka fura ayaa la siiyay kuwa jamciya ayaa la siiyay kuwa khatima ayaa la siiyay markaas aan dhahno yiri علمنا مما علمك الله wuxuu ilaahay ku baray wax naga bar rasuulka ilaahay فعلمنا التشهد atahiyadkuna baray tashahudka adiga waxa laga yaabaa inuu kula fudud yahay laakiin macaani fara badan ayuu kulminaya wuxuu ku imaada birriwaayaat mukhtalifa riwaayat ibn Abbas wa riwaayat hadda maartay Imam Shafi'i uu qaatay at-tahiyatu al-mubarakatu as-salawatu ad-dayyibatu lillah macaani fara badan ayuu u fadhidaa iska ma ahan kalimaad la iska dhahayo ma ahan waa kalimaad macaani xambaarsan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam afkiisa nuur kale ka soo baxay way sallallahu alayhi wasallam nabigu waxa uu dhashay subax sanayna 12 ruux awal caawan ilaahay ayaa nawafajiyay alxamdulillah waxaan aad u mahadcelinayaa marti sharafka kala duwan rag iyo dumarba leh oo halkan soo xaadiray si ay noola tacdiimiyaan subhanahu alayhi salaatu wasalaam waxaan si gaar ah u mahadcelinayaa mashaaikhdii waaweyneed ee halkan naga wacdisay wacdi ma laabno iska hadal looma hadle maxaa dhiman ayaa loo hadlaa marka mashaayikh waaweyn ayaa na wacdisay oo ugu horeeyay sheekheeni mucadamka ahaa gaar ahaan sheekhaygii asayid sheekh cabdulfataax allah xifdiyo oo fanuun kala duwan iyo akhriyey waxaan ka sheekeen rabaa haddii alla idmo akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam bal inaan waxuun isaga sheegno ma soo koobi karnee oo inaan la soo koobi karin akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa daliilku ugu filan aayadda qur'aanka ah oo ilaahay uu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim nebi muxamedow sala allahu calayhi wasalam dabeecad weyn ayaa ku sugan tahay dabeecad weyn korkeeda ayaa ahaatay maxaa yeelay allaha cadiimka ah waxa uu cadiim oo ku sheegay wax aan la qiyaasi karin waay lama sheegi karo dhowr noqdo ayaan ka qaadi doonaa insha allahu tacaala wuxuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam weligiis allah axad ma garaacin weligiis qof inta soo qabtay walad ha ahaado haweeney ha ahaato addoon ha ahaado xor ha ahaado weligiis ulkuma dhufan intaasaa kugu filanba ilaa inuu jihaad ku jiro maahane inuu nabigu oo jihaadayo sallallahu alayhi wasallam maahane weligiis qof ma garaacin ulkuma dhufan xumaan loo geystana weligiis uma argudan ilaa in wax loo geysto diinta ilaahay maahane waa khilaafsanna annaga maxaa yeelay haddii diinta halkaan lagu haysto oo munkar halkaan lagu tumayo kama hadleyno maxaa leenaha maxaa iga gal aniga shaqadeeda maaha laakiin maalinta waxaan ka sheegay annaga waa caruurna waxaan leenahay see wax iga sheegi kartaa marka dabeecadda rasuulka maahan calayhi salaatu wasalaamni bal aan bedelno aan isku dayno insha allahu tacaala allahna na waafajiyo xafladda waxaa soo agaasimay jameecada reer sheekh maxamed xasan diirshe oo ka mid ah jameecooyinka sida weyn looga yaqaan gudaha dalka soomaaliya waxayna sanad kasta xilligan oo kale halkan ay ku dhigaan xaflad lagu weyneynayo xabiibkan maxamed naxariis nabadgeli korkiisa ahaatee saadaam cabdulla siyaad hoyga diinta t v magaalada muqdisho